وقرابتي السلامية أو قابك أو تغتيغ سنية أو ضب إيضينية أو ربهينت إيضينية أو بطاعتا بكيسكي نوع أدعوني نوع عان كأهين أدعوني إسو الدفاعي نوع إسو الدفاعي مركي هرية لقبتي نوع عان أهين بك إيا وجي أن وجيكي أهين يو ما أنتو حسمي وحسك سوق هذا شموري وسكي سوق تبيو أنتو كيس وشموري ما نكي أرقا سوق تباشي شموري شغالي سوق قويو وين مشغولين يسوون كيس كمال كوب سنين ان شاء الله هذه نصورها فيها هو عبسل سو ما عبسل انت اللي قاعد تيك توك يا بلاي انت افرين يا مشغولين بد كلوب كجرا نينكي دلحين سمو مالها وريقا يا نينكي مخراتيك احا انت اللي سوون نولي ولا مشغولي او تيك توك يا بلاي عمل الله قاعد يسوتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من صاحب بيال كسو دواذا برنامج كان واسيتو سوغة دوان انسان كارا مرة تي في اي ار تي في برنامج كا qaybtan haddii ay baha wado loogalaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa maxkamadda raacfaanka ayaa ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeysay dhageysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan in uu gubay isla markaana ay gubitaankaasi u dhimatay xaaskiisi Luul Cabdiaxiis haddii waxaan eegi doonaa kiiskan oo hadal hayn badan abuuray kadib markii uu maxkamadda gobolka Banaadir ka soo fulay iyada oo dil toogashada ku xukumatay kadibna oo maxkamadda raafaanka uu aaday eedaysanay Sayid Cali hadaba kadib markii maxkamadda raafaanka uu tagay ayaa madmadow badan iyo mugdi badan ayaa dadku ay ka shaki qabaan in uu jiro kiiskan oo hareeyay kaasi oo dadku ay aad uga cabsi qabaan in arintii dilka la baajiyay isla markaana la sii daayo Sayid Cali hadaba waxaan eegi doonaa bal waxa dadku ay ka shaki qabaan ee mugdiga dhaliyay go'aanka ugu dambeysta ama natiijada ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda raafaanku muxuu noqon doonaa hadiiba ay aydatii hore maxkamad kale ayay aadayaan dadka uu ka dhashay Sayid Cali iyo waliba qarannada u dooday arrimahaas ayaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Baale iyo Cabdiraxmaan سودو بندوه واتا تاوريا سلام سلامنا واتا سيد علي محكمة دي قبل كبنادر واتي دي فكو حكمتي كدب محكمة دي رحفانك أيو آذي بل حق محكمة دي رحفانك آن في المحال كيس كان يرغيسي جيسو سيدا ويركا كيس كان وحالقو بالله قرينا دي إساق الدفاع عيي واتا إيكوي محانكو دعايي آذين إيبا qareenadaas iyo isaga oo hadal dheer waqti dheer loo sii yeeno hadal waad run ahaantii jawiga markaad feeriso ninkan iyo maxkamadihiisi hore iyo kiiskiisi hore iyo maanta kiiskani uu kala bedelay oo aad uu kala bedelay maxaad u rajaynaysaa uu kala bedelay isaga dareenkiisa sida uu khudbada ugu tiqtiiqsanayo sida rajada uu qabo ani maalmi hore maxkamadda gobolka Banaadir baba una hadli kareen جو يا شباب ما دي كرين واحد إنه ها يا ما يرد هم وياني ودين دلين أو كيس لغو سو قبطي أو محكمة دي قبطي سيد اللي ويا قنع عادي قابوها ودل سوء ودل سوء واحد يو أحا واحد دل كنا كيل لغو حكومي بوها لكن ما أنتو كبد الله من ديهوري سيها ما أنتو مركي نين دلالة يا أو نور يا أو نول أو نف كسو جلي نفس جلي أو رجو نول كقبا وقرابة دي السلامة يا أو قابك أو تيغ تيغ سنة يا أو ضب إيضين يا أو ربهين تي إيضين يا أو بطاعتا بكيسكي نوع أدعوني نوع عان كأهين أدعوني إسو الدفاعي نوع إسو الدفاعي مركي هرية لقبتي نوع عان أهين بك إيا وجي أن وجيكي أهين يو ما أنتو حسمي وحسك السوق هذا إيسي إلا بعد معك بدر عفان كي كان كيكو هرير وكي قصلي ها سو قصلي وحوك كلاهي وحن عمبارين يا محكمة الرعفان كا قبل محكمة قبل كبنادر أي حكم طي يقول حكم طي ملاقي تهون أين وحدين هي حقيق من أهين مسألة هي ودي يقول حكم طي ها أو يقول حكم طي بيقولي ورباهين تبين علي عشاء وح أي يعني باهيان وات ورباهين تنا يلا وحبه بسنين يا وحي يقول حكم طي بيقولي دل أنا حكولها محكمة دو قبل كبنادر وحياوة كل الليلة يو مخراتي ما ينعرق قوب جوغا ما ينعرق روح والبو حكوة رمى يا قبل دا دل كيدا حلقو فالكو داعي كهر يا كدب حلقو فالكو داعي عد كور هاي ساقو كور هاي ما بجير تويري
مرحب دي أي نبن أغانين روح له أنا جا عند هاي كواركي أساسه وحد عين ما هي وح كنت أبي تاجين أضل مكاين وحرتشين يا بودي أنا كوا قسم تنتانتو أضل مي قلدي هراء وح كنت أي عاد وح كبران تانتو هذا هاي محكمة دي رفانك وحرتشين يا بودي نفط بناء أنا إسلام بان هاي بودي والد كينه وإسلام قدرت إنه يقول عضو ولا يضل مي أو قفل يقول حكمه وأنا إيمان كي يصير بودي أنا كوقنا أو بالقدر خيري وشري أي. يو دليسنا يعني أنت همرك اللي جاي ما أدو حكولها هاي كمادة أنا ما يهبر إن حاس كيس جوبي ما يقول همرك لول بالعذو كره هذا مو إنكرية لا يا حد تيهور إنه سووا أنتوا إنكرية وحس كده جاي عبا حتى بحثي اللي جا سوق بتجيل مدقبرت إنك هذا نينا بحثني بس كده جاي عادني هسه يستو جرعس كتير ومحقوا يمرك قمناي بلاد بقر وحدنا اللي بدل لساب سابي وحدنا اللي تشيدي مع القرصور ياشي بعدين كلو تشيدي ما وحين ليهن قرصوري زبا لو يديو اللي بل رجال قبط كور ما كل سوق قبي كيس ها ايه رجال في عمان قباب يقول وحانا الى نقون كرت الى يا حطه لا يا حطه بو يري سدا وحو انه وحو سودان بو حنا واه انك العافيه اللي سيدا ايا درها دعني عدالة غير كان أنا أقول سدان وأنت وأرقى عدالة بحوالي من دون ناي هدي نكي قرصور كمانتا نكي يساق ودوذي أو قاتب ودوذي أولي هي رجفي عما قبنا ومعنها سيد الله فسرنا يا أولي أكتهاي إن وحي محكمة دي هركو حكومتي قوة كبالات ومدى أنا هاي الوحي حكومي دونا ومعنها دي هي إن أنا عدين له هينين إنو دير قيستي محاك لو مركب أبنا نخويسكي لول عبد عزيز ليسك عن سكون مقنطها إن إسكت جنب سيد مارت وكل سيني عدالة ماشة كم صار نقطة هاي غير باكش قيي قبيل باكش قيي وضيال با وحس باف صدي هبين مدوه وحلا كلا قات السيد وقتهاي نك إن لستيدين بهو وقتهاي إن لي يكونتون لعدم تهي بقول الله إن جب حننا يهو وقتهاي عدالة دي سومالي ده سمين جاهلي إن لأديك سيد بهو وقتهاي يا تون وين وحمر كنول إن لأديك سيد بهو وقتهاي دولة دي لفت هادو إني ماشين محاكم ركيس كان كحقلين يسوي أكتاي كبردي جبرت هيرير أم باور بدن كله حين حمر كده لا طيب النقطةي أبهد أبلا انجاب وآخر موين الدون كلا انجاب كوه يس كان نقطةي عدالة الرب موين عدالة الدنيا ذا هلين يا إله أكتاي ما أنت مركا أنت تسمير جميلة قالتان جبردي إني نوال عاصي إذن كي يسقو محكمة الربيع آخرة تقول بحي ساني كيس كان إسكال لعبه إسكال بحنين كان بنان كيس إسكال مر حتى أول شيء يتبجره أمرك بنان كان مر ديلي كرا متجره وحتى سدى أي يعني دينت أقشع قصاصته إقاب كل روح عن الروح أود لي إن لود لها دينت إنه حتى ما أقول إن لود لأنك سو قبل دوقي دينت إنه إن لجوه ما بنانيس حبضه ما لقول فلان يسقى سر راحة لود لها ما دام يسقى عذابي وسي عذابه أود لي مرنا بس سدى دي أود لي لود لي كرين iyo sidii loo dili karin yaan hadana laba taabanayn sidii raaxada ahayd ee loo dilay ee faaxsinu dabxayd yani gowri ciisa la wanaajin laha ma uunan sida hata loo dili karo waxa loo dili in loo raaxeyo u banaankii saamara oo ganacsado suu dhac ka dhaakoonayo min hata waxaad mooda in la bedelay waad mooda jeelka in lagu bedelayo ninkuba ninkii uu ahaayeen badnaa isbedelay ila waagii hore marka la soo qabtay maxkamadda googa banaadir la keenay kiiskiisa intuu socday iyo maalinkii dilka uu xukumeeyay intii u dhaxeysay een muqaalkiisa iyo qaabku waa waxa dareemaysay nin dursuga aha ee maartay eedaysan oo dambiilow u eeg oo xaalkiisu uusan macnaha aad u waxa weeye muqaalkiisu aad isu bedelay maxkamadda raxmaan ku soo muuqdana ninkii oo waxa weeye sidii hore ka bedelan oo cayilay la baantay dhar nadiif ah qaba soo jartay waad moodid baa inuu san ku jirin bixita xabsi ahay waxa ka bedelay oran kara shakhsi buu ahaa markii hore dambiilow ahaa hadda laakiin qabiil buu noqday qabiilkiisii baa arkay jeel baa inuu na joogin ee apartmentiyada raaxada uu ku raaxaysto waxba kuma xalin waxa soo duubay isagoo muqdisho dhaxdeeda gaadhis kaga socda ma isaga caadiga isagoo gaadhi saaran oo lagu wado oo iska dhaxfadhay gaadhi يا حلي مكابد مركز حلو قوي ولا كان أمين أكو مقاليس وجرمين هوتيل بده جيه يا أحبكم عينه هوتيل بده جيه سمعنا كرني قابك وانه ليه نينشيل كتيرة وستيشن كتيرة نو عاب وما راح يستو هذا ندي الكو حكومة والبهار بيو نفط كاس يبيع لهيت الله بدي مع الموضوع هو رصيده وها يدكو حصاف محمد رايح حاكل دوين صيده وكلت اللولا بهد عبد العزيز مكابد يهرب خص ليه هايو أذ عورو كني عدالة قبل يسهر
tan dambana isaga murugaysna oo ooyo oo wajiga waxa way saaray waxa way miiska hortiisaha kana uu qoslayay xugba intaas ay noogu filan xugba waxa la yiri yani luqada jirka body language ka tiisa iyo tan markaad fiiriso waxaad xugu ku dhiman malaha waxaad arkaysaa in arintani uu luul aabeed ku jiifto waxbana uuna ka qaban karin uunana samri karin dakarana uu galay oo ninkii isku taataabtay oo maanta nin banaanka jooga oo magbaan qaadanayo wax yidhi uuna ahayn hal ii dilo uu istaagay dilina kari waayey isku carcariyey marka mas uunan ka awood badnayn isku maxaa ku dhahay waxeeyey intaas garanaysaa waxaa la yidhi ninkan ee abukaataa isagoo doodayey haddii maxkamadani xukunkii gobolka banaadir oo kale ay qaadato horta dhegeystigii raacfaanku soo dhamaaday tiraka laba saddex jeer yaa la dhegeystay wuu soo dhamaaday maanta waxa la sugaya waa xukunkii haddii xukunka ay soo saartaa xukunkii gobolka banaadir oo kale uu noqdo maxaa idin talaa baa la yidhi maxkamada saran aadaynaa wi ninkan nin hadhayaba maaha yaa iyo maxkamada saran aadaynaa wi hey maxkamada sare yaan aadaynaa wi hadii marka maxkamada hadda raacfaanka maxaa laga sugi karaa oo natiijaa maxay noqon kartaa sadaash marka la fiiriyo la qiimeeyo waxa jirta xilli waxa jirta qolyahan reer Soomaaliland ay dhahaan intaan aqaanay way dhaaftay way dhaaftay xilli ay dhahaan waxa wax la saadaaliyaa saadaashu sharciga dadka u qoran markay ku dul socoto hadday laakiin ka leexato oo maalintii inta ka leexato ay habeen gasho oy qol gasho oy odayaal dhex gasho lama saadaalin karo waxa qaaqda keenay weeye wuxuu iska leeyahay warbaahinta waxaan uga degayaa waa nin dilku xukumana waxaan uga degayaa waxaan uga degayaa dembigii iyo dulmigii aniga iga galeen xukunka ay igu sameeyeen in iyagoon iyo arag inaan anigu gubay oo mayada isgubtay gabadhu waaye xukunka ay igu xukumeen inaan anigu gubay inuu soo gatay xitaa baarkii lahaa maahan masaayir dartii baan u gubay oo ninkan guursan bay igu tiri wixii oo dhan ismasax ninkii aniga waa maawlaha xataa lama dhegeysanayo fiidiyowgii si hore looma daaray oo shalay soo kasaalahay lama dhahayo wuxuuba ka dhigayaa kiis cusub oo qoladani qolo dhegelo oon kiiskii horeba la soco nin buu haystaa kuwa raacfaanka haa maxaa yeesa ka marka nin intii lasoo qabtay oo wuxuu dhacay lagu qabtay oo tuugaha oo wuxuu xaday lagu qabtay oo le walaalayaal waan xaday waadi qabateen iga hooya oo intii qolo makhraatiyaali timid uun leh anu ma qaadina hadda ii dhiibeen soo ma kala fog labadaa kiis xataa oo kalenba isticmaalay labadaa kiis iskama soo horjeedaan tab afka inbu iska biyi aniga oo maahin gacantiina way bogsatay dabka uu ku shubayey ee gubnayd eead garanayso gacantiina way bogsatay wixii wax gubiyo isaga maaha isagiiyo abukaatiisi maanta way isugu toogsadeen way ku tiqtiiqsadeen way beer la xawsadeen maxkamaddii waad mahadsan tahay bay yidhaheen waan codsanayaa bay yidhaheen inaad nabadbaadisa yidhe wax kasta yidheen waxay isku aadisteen xog ay hayaan inay badbaadayaana ilaahayn baa dili kara ruux kaloo dili kara malah cadaaladna ilaahayn baa agta allah maxaa laga sugay markati kaloo cadaalad agta allah malah meelay tiraahdo hala dilo sidii tii hore meelay tiraahdo waxa weeye anaga xadeena kuma hayno xataa haddii ay tiraahdo hala dilaya boqolkiiba konton hala dilo inay odhan ilama ah tii hore dadku boqolkiiba boqol bay taageersanayeen inay hala dilo odhanaysa raacsanayeen tan boqolkiiba konton bay dadki istaageen boqolkiiba kontonka haddii ay hala dilo odhan weydo haddii hala dilo tiraahdo tusaale oo kontonkaaba ay kusoo luudiso oy hala dilo tiraahdo tasaray u gudbayaan haddana markadawaagu daali doonaa intii lagu daalo uu dhargo uu weynaad u cayilo waa in la baalan haye umaa marka dambe sidii ilahay dhahda la odhan wax kaloo lagu samayn karo waa tahay dad badan baa dee arrintan la socday dad soomaaliya dulmi badan baa ka dhaca markii maxkamaddii hore ku xukuntay dilka wuu eedaysanaayo oo qofku waxaa la yidhahdaa eedaysanaha waa uun eedaysana ilaa macnaha dambiile maa ilaaxukumayso maxkamaddii arrintii waa lagu helaa layidhi waa dil baa lagu xukumay taa markay dhaca dad badan baa rajo iyo yididiilo ay u muuqatay oo haddii uu dhib soo gaadho inay heli karaan meel ay u caban karaan oo waxa weeye ay cadaalad ka helayaan maanta markii waxa weye dadkii inkastoo weli natiijada ay soo bixin laakiin saadaasha aada moodeed in wax uu isbedelay oo tii wax ka duwan tay laga sugayo dadkii rajada qaba yididiilada qaba ee dulmiga ku dhacay ama laga yaabo inayba ka cabsiqeen maalmaha ka mid ah inuu ku dhici doono maxaa iyaga waxa weeye rajo u ah dadka soomaaliya tallaabo kasta dawladdu waa curdin burburkiiba hadda laga soo kabanayaa tallaabo kasta oo la qaado commenty baa laga bixiyaa ama dadka way dhiirigelisaa
oo dawladnimadii talaabo hore loo qaaday way yaal dhig ama dadka way niyad jabisaa oo diba loo qaaday maxaan ku dhahay hoggaamiyaha kooxdiyada iyo wixii maanta maxkamadaha ta sare ta gobolka banaadir ta gobolada tan maxaan ku dhahay racfaanka dhamaantood itixaan ba horyaal laga qaaday toosa ma amarka hoggaamiyaha kooxdiyada iyo qabaailada awood leh raaciyaan misa amarka dibbanaha cadaalad sugaha ee dulmaraha ah ay raaciyaan oo cadaaladdu waa wada aragnaa waxaanan weyn maxkamaddu ma ogan suu wax u dhacay waan aragnaa maqraatiyadi waan dhageysanayna life baa laga wada dhigay waa meelaha ugu dimuqraadiyadda badan haddii Itoobiya tahay hadda life laga ma dhigan sida dawladdu rabto baa iska dhihilaa itixaanka hor yaalla wuxuu yahay ee maalinta qiyaamaha la soo xaadiri doonaan ee ummaddan soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka oo dhan maqraati looga noqon doono itixaanka qaabka ay u maareeyaan mucjisa ilaahay hor dhigay mucjisada ilaahay hor dhigay ma lacag bay qaadan ma qabiil bay ka cabsan ma hanjabaad ma amar dowladeed bay raacay mise cadaaladda qofka danta yar ee dulmanaha ah ay raacayaan imtixaanka qaabkay uga guulaystaan ay uga fulaan unbaa iyagana lagu qiimeyn oo la dhihi maxkamadihii rajay soo yeesheen way soo noqdeen cadaalad bay ku dhaqmeen baba ala dhihi ama waxaa la dhihi inagu kala waday nin walba tuuladiisi ha aado ereyga farmaajo nin walba tuuladiisi ha aado unbaa la dhihi taana maxkamad bal islama soo aadeene hadday aaran karaanna way aaranayaan haddayna aaran karina isma dhibayaan dakanaha meelan bay ku qoranayaan ilan qabiil qabiilka maadka isagan eedaysanaha ah maxaa la gudboon deetana waxay sugayaan ruux reerka ka dhashay oo gabadha reerkooda waa meel buu ku badan yahay meeshaa dabin ku soo gala saasay ku aaran lahayen ninkan eedaysanaha ah isaga maxaa la gudboon eedaysanaha waxaa la gudboon da inuu intuu istifaaci kara istifaaca intuu dhimashada iska badbaadin karo inuu iska badbaadiyo jid kale u furan baa kaas wuxuu leeyay qiraal laygama hayo caddayn layguma hayo makhraati layguma hayo maxaa laygu xukumay waxaan la yaabanahay weeye qaabka u hadlaya ama anyways intaa odhan midna laygu hayo leh shamuuri oo shamuuri uu iskaga soo tegayo intuu kiisku socdaymaninkaarkasagwatabaashi shamuuri shaqadiisii uu gabayo soo carray way mashquuliyeen isagoo kiiskii meel ku hubsanin insha allah adina soo dhaafiyen may cabsid intaa la gaadhin tiktok iyo balaaya intay u fureen yay mashquuliyeen bad kaluuba ku jiraa ninkii dalxiis unbuu meelaha wareegaya ninkii makhraatiga ahaa intii lasoo nooliyo la mashquuliyey oo tiktok iyo balaaya camal looga dhigay yuu soo tegay nimanka kalena shamuuri unbaa ugu yaroonaaye dadka meesha arkayay niman qaad ka qaalib noqday bay ahaayeen oo ninkii dee maxaan ku dhahaayay layidhi gabadha maadan arkaysa markii lagu alahay ka alla odhan jiray ee hurday marka shumuurina shaqadaadii waad qabtay baan leeyahay inaad gabadha kiiskeeda meel ku hubsato maadaama qofka ugu dhowahayd iyo ahayd aad umaadsan tahay waagdawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waxaa rajaynaynaa qof walba oo dulman inuu cadaalad helo tan iyo kula dambe nabadgeliya saaxiibayaal